kusoo dhawaada warkaabiinimo calansida media fadlan haddana ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furudaa wararkii ugu dambeeyay wahabiinimo talaada soo galayso qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah militariga soomaaliya oo hub culus ku weeraray diyaarado kenya laga leeyahay isla markaasna xadka dalka soomaaliya soo gasha hase ahaatee ciidamada xadka ilaaliya ayaa hub culus ku weeraray ciidamada militariga soomaaliya ee ku sugan xuduudda ay wadaagaan soomaaliya iyo kenya ayaa maanta hub culus ku riday diyaarado dagaal oo laga leeyahay dalkaasi kenya si khalad ah ku soo galay hawada soomaaliya isla markaasna hub lala dhacay sida aan wararka ku helayno diyaaradaha kenya ayaa soo galay hawada degmada balad xaawo gaar ahaan aagga ay ciidamada militariga soomaaliya ka joogaan xuduudda u dhexaysa degmada balad xaawo iyo mandheera ciidamada militariga ayaana markii dambe hub culus ku riday diyaaradaha soo galayay hawada balad xaawo waxa ayna ku qasbeen in ay si deg deg ah diyaaradahaas ugu baxaan hawada dalka soomaaliya xadka soomaaliya iyo kenya gaar ahaan dhinaca balad xaawo iyo mandheera ayaa lasoo dhoobay ciidamo badan oo labada dal leeyihiin waxaana laga cabsi qabaa in ciidamadaasi uu isku dhac dhex maro xilli khilaaf xooggan u dhexeeya labada dal shacabka ku nool balad xaawo iyo mandheera ayaa guryahooda isaga barakacay waxa ayna shacabku ka cabanayaan in karkooda lagu dagaalamo isla markaasina ciidamada labada xad ay joogaan ay ku dagaalamaan si kastaba ha ahaatee muuqaal yar oo la arkayay ciidamada xoogga dalka soomaaliya oo dhulka ka ridayo hubka lidka diyaaradaha loogu talagalay isla markaasina hawada ku garaacaya ayaa la arkayay si kastaba ha ahaatee lama sheegin inay wax khasaare ahay ka dhasheen weerarkii diyaaradaha lagu qaaday dhinaca kale senator qodax oo 4 sano kadib ku laabtay hargeysa kadib markii uu iska casilay xilkiisa magaalada hargeysa ee caasimadda maamulka somalilan waxaa maanta gaaray senator mustaf qodax oo ka tirsanaa mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya balse dhowaan iska casilay xilkaasi kadibna cafis weydiistay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne muuse biixi cabdi mustaf qodax oo ka soo ambabaxay magaalada dubai ee dalka isku taga imaaraadka carabta ayaa 4 sano kadib si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada hargeysa xildhibaankan ayaa shaqada dowladda federaalka ahi ee soomaaliya isaga tagay xilli uu dhammaad yahay muddo xileedka baarlamaanka labada aqal ee federaalka soomaaliya wuxuuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu dib ugu soo laabtay hargeysa oo ah magaaladii uu ku soo barbaaray aad ayaan ugu faraxsanahay dareenkayga lama soo koobi karo muddo 4 sano iyo bil ahi oo aan ka maqnaa magaaladii aan ku barbaaray magaaladii hargeysa caasimaddii soomaalilan inaan ku soo noqdo oo la igu soo dhoweeyo aad ayaan ugu faraxsanahay bahda saxaafadda iyo bahda golayaasha ee isoo dhoweeyey ayuu yidhi mustaf qodax sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey dubay ayaan joogay muddo bil ahay xilkii aan ka hayay soomaaliya halkaas ayaan isaga casilay xaflad lagu qabtay halkaasi aniga oo jooga ayaan cafis ka soo dalbaday sidii ayaan ku imid wixii dambe waan isaga imaanaynaa maanta runtii aad ayaan ugu faraxsanahay ayuu yidhi waa xildhibaankii labaad ee ka tirsanaa dowladda federaalka isla markaasina 6 cisho gudahooda cafis weydiista maamulka soomaalilan iyadoo bishii oktoobar ee sanadkani uu magaalada hargeysa dib ugu laabtay maxamed cumar carte oo horey u soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya kadibna cafis weydiistay xildhibaannimadiina iska casilay ayaa hargeysa ku laabtay xildhibaan mahadsalaad oo su'aal ka keenay ciidamadii dowladdii shalay geysay gedo xildhibaan mahadsalaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee mucaaradsan dowladda madaxweyne farmaajo uu hogaamiyo ayaa shaki geliyey inay soomaali yihiin ciidamadii shalay ay dowladda soomaaliya ka dejisay degmada doolo kuwaasi oo dhar cagaaran watay qoraal oo xildhibaanka soo dhigay bartiisa rasmiga ee facebook ayaa yidhi qoladan farmaajo doolow ka dejiya horta soomaali ma yihiin mise waa walaalaha cusub ee afawarkii asmara nooga soo diray ayuu yidhi dowladda soomaaliya ayaa shalay degmada doolow ee gobolka gedo geysay ciidamo fara badan waxaana arrintaasi ay ku soo aadaysaa xilli oo xoogaystay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladda soomaaliya ee kenya isla markaasina ciidamadii ugu badnaa abid ayaa gobolka gedo lagu sii daldalayaa si kastaba ha ahaatee xildhibaan mahadsalaad ayaa shaki badan geliyey ciidamadii halkaasi la geeyey inay yihiin soomaali xog xasaasiya saraakiil xooggan oo ka goostay ciidanka xoogga dalka soomaaliya isla markaasina ka soo horjeestay inay la dagaali doonaan madaxweyne farmaajo ciidamada harmacadka ayaa u soo diray degmooyin ka mid ahi magaalada muqdisho isla markaasina saraakiishaani oo iminka la baadigoobaya qaarkood maadaama ay ka baxsadeen magaalada muqdisho isla markaasina duleedka muqdisho ay ku sugan yihiin 4 sargaal ciidan oo muqdisho ku samaystay isbahaysi ka dhan ahay dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina mid ka mid ahay xali gurigiisa la weeraray 4 ka mid ahay saraakiisha ciidanka soomaaliya isla markaasina
sabdidi min laba qof oo hoggaaminayay dagaalka ka dhacay degmada Kaaraan ayaa kadib isku tagay saacadihii dambe isla habeenkii sabdida iyo shalay ayagoona isbahaysi xoogan sameystay kadib markii ay maqleen afartooda in ay raadinayso dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba dowladka magaalada Muqdisho ayay isugu baheysteen ciidankani afartan sarkaal ayaa kala ah Cusmaan Xaadoole, Maxamuud Axmed Masdile, Abu Karboono iyo Maxamed Cusmaan Joore isla markaasina gabigooda la sheegay inay yihiin hawiye saraakiishan oo ay baadi goobaysay dowladda Soomaaliya ayaa isku biiriyay ciidankoodii dagaalamayay si ay isaga difaacaan ciidanka damacsan in ay soo qabtaan saraakiishan ciidankaasi oo ay soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya oo xalay ugu dambeysay mid ka mid ah gurigiisa in la weeraray Cornel Maxamuud Axmed Masdile ayaa xal gurigiisa Kaaraan la weeraray isla markaasina shan qof oo ayaa lagala baxay maanta ayuu la hadlay warbaahinta isla markaasina sheegay haddii dowladda federaalka Soomaaliya isku dayda mar kale inay cawaaqib xumada ka dhalata ay dusha saaran doonto filla Soomaaliya dowladda Soomaaliya ayaa habeen hore ciidankeeda gaarka ahi u dirtay soo qabashada saraakiishaani waxaana la sheegay in markii ay heleen xogtaasi ay isku biiriyeen ciidankooda iyadoo ugu dambeyn la sheegay in ay kala galeen xaafado ku yaala dhinaca waqooyi ee Muqdisho isla markaasina isku baheystay halkaasi xaafadaha degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho ayaa shalay ilaa xalay laga dareemayay jawi colaadeed waxaana laga cabsi qabaa inuu dhaco dagaal dhinacyada u dhexeeya waa ciidanka harmacad ee dowladda federaalka Soomaaliya u dirta saraakiishaasi iyo saraakiishan oo aad u hubaysan isla markaasina afar sargaal oo ciidamadoodii isku geeyay yihiin kasakow saraakiishaani waxaa jirta cabsi ah haddii dowladda aysan ka tanaasulin arrintani ay horseedi karto in ciidan kale iyo shacab ku qabiil ahay ay ku biiraan kacdoonka ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina saraakiishan qabiilkooda idil ay ku soo biiraan ma jirto wax war ah oo ka soo baxay hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan dagaalkii doraad dhacay iyo xiisadda ka taagan waqooyiga Muqdisho walow ciidamada harmacadka ahi ay xalay gurigaasi kala baxee shan qof oo la sheegay saddex ka mid a inay ahaayeen askar labana ee ahaayeen dad shacab ahi Cornelka Osaka soo hanjabay ayaa waxa uu yiri dowladda wixii dhaca mas-uuliyaddeeda ayaa qaadi doonta dhinaca kale diblomaasiyiintii safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kenya oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho magaalada Muqdisho waxaa saaka dib ugu soo laabtay dhammaan diblomaasiyiintii Soomaaliya u joogay gudaha dalkaasi Kenya garoonka diyaaradaha Aadan Cabdi ayaa lagu soo dhaweeyey xubnaha oo isugu jira diblomaasiyiin u qaabilsanayaal iyo shaqaalaha hay'adda socdaalka Soomaaliya xubnahan ayaa fadhigooda waxa uu ahaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya balse waxaa dib loogu soo celiyey dalka iyada oo la fulinayo amarkii dhowaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ahaa in muddo 7 cisho gudahooda ay dalka ku soo laabtaan sidoo kale waxaa gabi ahaanba albaabada laysugu soo laabay dhismayaasha safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kenya sababo ku aadan xiriirka go'ay ee labada dal Soomaaliya ayaa 15kii bishaan December xiriirka diblomaasiyadeed u jirtay dhigeeda Kenya oo ay ku eedeysay inay faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha si kastaba arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ay kulan ku yeesheen dalkaasi Djibouti oo ay uga qayb galeen shir weynaha IGAD dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble iyo dhallinyarada odayaasha kala hadlay sida ay uga qayb qaadan karaan sugidda amniga Gaalkacyo ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magaalada Gaalkacyo kula kulmay odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada magaaladaasi waxa uuna kala hadlay kaalinta ay ka qaadan karaan sugidda amniga magaaladaasi Roble oo jooga magaalada Gaalkacyo maalintii qaraxa u dhacay ilaa hadda koonfurta Gaalkacyo ayaa dhinacyadani u bandhigay doorka ugu furan in ay ka qaataan dhaqan gelinta qorshaha amniga oo lagu jaangooyo shir habeen ka hor ka dhacay magaaladaasi war ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xoojinta nabadda wadajirka shacabka gobolka Mudug ay laf dhabar u tahay la dagaalanka waxa loogu yeeri argagixisada sida qoraalka lagu yiri